السلام عليكم مجيء ياسمين واي كسو لوس عاتس لو سؤال رمانت انا كجواب او اه ابا ياسمين انيغا هل بيل ان دالانا هاي علو شنو وحان ربا انا اسكيريو هل بيل ان دالانا هاي محاو فهمي ومولا اهي ما شاء الله تبارك الله ولا شيء هنبليو وكو فرح سنهاي مبروك مبروك ما شاء الله مد كلاتو انا كورتكو دينا لنا هاي لقنا والينا هاي او اه in amarka umulno aanasno dadka hada badana dhul gaaleedkan xataa aan joogno waxa lagu leeyahay marka dhashid naso diinteena wana la sabar dhaqanka Soomaali dhaqankeedu wana la sabar oo ah in aan nasato umul marka tahay bil laba bil saddex bil xataa waso kabme sagaal bil meesha kugu qaadatay in aan ur soo qaate minkaas waa inuu noqdo middaka la soo harta ha isdadajinin waqti the rest of your life haysataa waqti inta adduun aan nooshahay aa haysataa caloosha ku yareyn kartaa hadda hadda isdadajisid nasanin hadhowa kashalaytame ani todoba cunugan soo dhalay alxamdulilah washukur lilah waxyaalo iga daba imaadaa jiro markiyay kaa daba imaanin waqtigaaga qaado naso caloosha waxyaalaha qaarkood aa ka ilaalin kartidaa waxay tahay cuntooyinka saliidoo kale oo kusii fidsamaysid cuntada macaanka badan oo kaleeto sokorta badan oo kaleeto midwife hadaa leedahay umul sana weydii dhakhtarkaaga weydii ma ku dhahayaan iyagoo oo mataqaanaa muslim ahayn xataa badankooda ay ku leeyihiin no nasi ku leeyihiin naso marka anaka diin leh oo nala soo baray waa inaan nasano waa inaad jirka dhegaysatid ha isdadajinin calooshaada hadaa yareynaysa waxyaalaha iska goyn kartidaa waxay tahay cunto badanna waxaa igu sii dartay fartiintan abba yasmi cunto badanna waa raba inaan cuno baahiya ahayso way ku haystaa sababtoo ah naasa siinaysa qof kal dhan oo bini aadan ah aa kaa soo dhexbaxay oo kugu tashanooyo oo kugu rabo naaskaada inuu ku noolaado uu ku soo weynaado uu ku caafimaad qaado marka waxyaalaha qaarkood iska ilaalin kartaa waxay tahay saliidda sokorta waxyaalaha nafaqada ku lehayn oo kale furtadaada khudaartaada waxyaalahaas daabadsato maasha allah tabaarak allah hilibkana waa kaa degayaa tartiib biyahaaga badsatid calooshada ku socon cunugaagana nabada ku qaa marku cunugaaga soo weynaado a haddana jir jimicis tartiib tartiiba u bilaabaysa laakiin ko dhakhtarkaagana la hadal umulasadaada la hadal lakiin waxaan ku dhihi lahaa ani ha isdadajinin ani ilmuhu xaajir aan isku soo dadajiye horaanka ka ah kanaa sameyna kaasa sameyna qof ma sugaaye waa iga daba imaadiye kaa daba imaanin walaashay marka waqtigaaga qaado cuntooyinka qaarkood oo culus iyo saliidi waxa lagu dubaayay iyo baastada oo kaleeto badan iyo briiska iyo kaleeto qaarkaa ka guranaysaa saliidaha ku karina cuntadaada khudaartaada ku sii darso tartib tartib asaa kaaga soo dhacay hadhowna cunugaaga adoo wata gaarigaaga ku riixanaysaa socda ku bilaabay tartib tartib laakiin kow dhakhtarkaaga iyo umulisadaada la soo hadal markaa diyaar tahay iyaga ku dhahaya ka kac meesha socoy ku dhahayan adaa dhihi doonta alla waagaas maxaa u nasan waayey marka su-aasha koowaad taasay ku dhammaatay su-aasha labaadaa soo hartay abaa yaasmiin ka soo hadal kaniiniyaasha oo la isku caateeyo aniga anoo ninkayga ka saayo duldaabeed oo waxaa jiro qofka bini-aadamku isku caateyn karo laakiin wadnahaaga wax u gaarsiinayo kaafiin badan leh oo faa'iido lahayn oo adiga dhib kaleed kuusii gaarsiinayo laakiin aanay soo saarin mana soo saaray sababta wax dhib qofka u keenaya aniga mala igu ogo midda kalaa soo hartay abaa yaasmiin kaniiniyaasha laysku caatay ka hadal kaniiniyaasha laysku caatay waa very dangerous waa wax khatar ah caafimaadkaagana u fiicneen haddaa hadda isku caataysana laba bil hal bil camal hore waxay kaaga reeraysaa content boundy laba bil kaleetan horuu kaaga soo fuulaa wadnahaaga inay wax u gaagsiiyaana laga yaabaa kelyahaaga beerkaaga dhibaatooyin inay ku keenaan marka haddii qof hilib iska ridaayo socodkaas jirjimicsi dhakhtarkaaga aada waxaa leedahay maxaan suubiyaa jirjimicsi saan suubi ku leeyahay haddii qof hilib iska ridaayo waqti dheeruu qaadana waqti dheeruu ana igu qaadanayaa laakiin inaan sabar lahaano meeshaan ka imid iyo meeshaan hadda joogo alxamdulillah way kala dheer tahay waqtigan ilaahay isiinoo ii sahlooyo bikos ilmo badan markaad soo dhashid oo kugu adag tahay mararka qaarkood hadda marka ilmahayga ii soo weynaanoyaan tartiib tartiib aan u wadaa alxamdulilah marka kaniiniga laysku caateeyo iyo waxyaalaha laysku caateeyo oo ii sheeg oo kaafiin kale aniga ma ku raacsani laakiin dhakhtarkaaga dadkaaga weydiiso iyagana sida lay ku dhahayaan marka waxyaalaha khatarta ah oo dangerka ah oo jirkeena u fiicneen aan iska ilaalino
فضلا هدانا وقصوا في السبسكرايب سوبي عادي ولا لا قدر سنتا عافبات ويبقى عندكم قادة ناينة فنسأبسي جزاكم الله خير مالي ونكسن أربعة ونكسن